السلام عليكم أخيارتنا داونا إساي كسر دوادا وركا تلفشن كا ينفرس اللو ستو سيدن كا غيمان إيا حرونتي سا مغالا دا لندن قد بدا وركا تكو مغلي دونتان نوحا كميدا مدحوينها بنتلان عبد الرحمن محمد محمود إيا كويد إيا دقال دي دوان كدا غي مغالا دا قردو إنو كدن بيي مدحويني هوري بنتلان جنرال محمود موسى حرسي عدي وغلال شهان كسو جيدا مغالا دا قردو محمود موسى حرسي عدلو يدان وأنا أقول لك أن أنا أقول لك gudoomiyaha gobolka Togdheer Ahmed Umar Haaji Abdullah ayaa sheegay in horumar kala duwan uu ka socdo meelo badan oo ka mid ah gobolka Togdheer qurba joog reer Itoobiya ayaa ku sii qulqulaya magaalada Jigjiga ee xarunta dawlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar oo ka hadlay isbeddelka xagga horumarka ah ee uu qabtay maamulkiisa biyalaan daran oo laga soo sheegay degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool oo fuustadii biyaha ay ka marayso in ka badan 50,000 oo shilin Soomaali ah joojinta Barclays Bank ee lacagta xawaaladaha Soomaalida oo la sheegay inay saameyn weyn ku yeelan doonto mujtamaaca Soomaalida ee ku nool dalkan boqortooyada Britain iyo guud ahaan adduunyada kulanti wanaagsan dhamaantiin baaqiyaartina daawanaysa ay ku soo dhawaada warkii oo fidsan waxana warkeed la socodsiinaya aniga oo hayaan la Xuseen Cabdi aan ku bilaabay madaxweynaha Puntland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ayaa ku eedeeyay dawladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya inay wax ka badashay sida uu hadalka u dhigay dastuurkii lagu heshiiyay xilli uu ka qayb galay xuska 15 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii maamul goboleedka Puntland oo ka dhacay magaalada Garoowe waxa sidoo kale madaxweynaha Puntland uu ku eedeeyay dagaalkii dhawaan ka dhacay magaalada Qardho inuu ka dambeeyay General Cadde Muuse oo madaxweyne hore ugu ahaa Puntland dhalashada ka soo jeeda magaalada Qardho Umar Maxamed Soomane ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garoowe iyadoo qodobadii sanadlaha ahayd uu ka jeedinayay xaflada sanad guuradii 15aad ee ka soo wareegtay waqtigii dhidibada loo taagay dawladda Puntland ayaa madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Farola uu ka warramay arrimo badan oo quseeya siyaasadda dalka, amniga iyo dhaqaalaha. Meelaha uu diirada ku saaray qodobadiisa madaxweynaha Puntland waxaa ka mid ahaa xiriirka waqtiga kan kala dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya isagoo ku tilmaamay in uu mugdi sii galayo maadaama sida uu sheegay madaxweynaha Puntland faragelin lagu sameeyay dastuurkii saxda ahaa ee lagu heshiiyay. دولت فدرالكا دستوركي فدرالكا هاوي قعيات مدى يسوي ستنكالي سبتمبر تطبع ديدي برلمانك اللو قيبي دستوركا هدي يسن كي رسمي آية كل مغن أنا قحر حيرنا نقل حيني مجينا وحوة هانيا دستور دولت قبوليت كحامر أين لها ذا حيب المغني ما لنا ما حكا يدنا نستان كي سوالي ما oo haysan karaan dowlad goboleed xamaratay noos ee kaasku dhawmaan oo kuma haysan laakiin mid Soomaaliyeed ma ahay sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in baaris dheer oo ay sameeyeen lamaha amniga Puntland lagu ogaaday in dagaaladii qasaaraha tirada dhimashada iyo dhaawaca geystay ee dhawaan ka dhacay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar uu abaabulka dagaalkaasi lahaa madaxweynihii xilka kan kaga horeeyay ee Maxamuud Muuse Xirsi General Cadde sida uu madaxweynaha Puntland sheegay baaristii buliisku sameeyeen nagu soo gudbiyey inaan maalintii sanadkii soo ugu horreeyay iyo baaristii ka dambeysay ay ka dambeysay wasiirka amnigu waxay soo baxday inuu jeneraal Maxamuud Muuse Xirsi cadal loo yaqaan oo aan madaxweynaha aanay iga horreeyay kulan inuu weerarkaas isagu abaabulay oo soo qaaday hormuudka dareen ee sare waxa la sii darayay taas aan maanta halka ka sheego waxaan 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 waxaan
سيكستبها هاتي مدحوينها يا سودا وي شركي دوان مجالا اسطنبول دالكا تركي كود حمري ارغوكا كالا صوتي دولادا فدرال كالصوماليا يمامل كالصومالي لان وحنا وشاغي ان اي سودا وين يان هادي اي صومالي لان دي بغوصو لابن اي صو صوماليا ان تي ذا كلاي وأن سودا وين وأن جعلناي ان صومالي لان اي صومالي دي بغوصو نغوتو كبيرتو لو ذا حاجودو لو ذا حظو يحلك لطمان لسو شاغو لك لجد غاتو بيحي كارلي كتر لسي بيحي كتر لسي كتر لسي كتر لكن ياهو إدمان سمان لاي هدي ترواكو عنا غير هذه ميان أفغانسي عالمية مركبور يحكر هذه ميان صومالي ugu dambeyn madaxweynaha Puntland Dr. Frole waxa uu shuruud adag ku xiray ka qaybgalka shirka 16ka bisha September ee sanadkan ka dhici doona magaalada Brussels ee dalka Belgiumka isagoo sheegay in hadii Puntland ahaan ay shirkaasi kaga qaybgali waayaan ay martida shirka kamid ahayn asay sheekh qaar kamid ah xubnaha golaha wasiirada wax garadka isimada iyo duqeyda dhaqanka Puntland oo ka hadlay xafladan loogu dabaaldegayay sanad guuradii 19aad ee kasoo wareegtay aasaaskii Puntland waxay ku dheeraadeen midnimada Soomaaliya gaar ahaan tan Puntland iyagoo ka digay feejignaanta la xiriirta kala qabqab soo kala dhexgala Umar Maxamed Soomane Televisionka Caalamiga Universal Garowe وتهي داوديال جنرال عدم موسى هدو الله ودله وقلادو إذا عدها يقدم بها يادكم أغلي دونتان وحانا إن شاء الله هنكو ريسان دورنا يدا سيوسو جيدية مدحوينها بونتلان دكتر فرولي وكو إذا يين وكدن بها يدقالو كدعي مقالة قردو قدميها قبلك تقدير أحمد عمر حاج عبد الله أيا شيغين هرمال بلاران ورنعي بادان لاوكا سعودو قبلك تقدير كدب ورئيس وسيا تلفزيون كيونيفرسال وريهنا علي داهر محمد أي ورئيس دار ولاية شكدب وربحنتن نقدي عريي وحنا وربحنتن وقصو دري مجال هذا برع قبل كتقدر ورئيس جار السيني تي في عالمي كيونيفرسال أي كوربي هي مشاريع هرم مرناد ولا جهر جليي قيبك مذا قبل كتقدر قدومي هي الشقين مشاريع دي هرم مرناد وجبض نيد لجهر جليي قبل كتقدر شنتي بلاد ينكسو قدومي سدوا كلا قدومي هي المحكوي ديني سببها كانين لها كيو أو القلع إذا مدى ما إن كله يغنى آر أريود أي كفلين شرين قيبك مذا مقال ضبرع قدومي هي قبل كتقدر هي سدوا كلا عربابي الكاي مرة يسعوشة سهمين تباريتان كشدال يكسو عنا يساق قيبك مذا قبل كتقدر هي سرار أنا قدومي هذا الذي سيكم ده. قدهم قبل كتقدر آدية بين القب يقودهن أمن جيسو حسنوني هاي حاجة قبل كتقدر رون صارو كراء نصيبه حملوني أنا مشاريع اللي قبل برالي الدل كتسعتها مثلا في المطاع قبل خاك سعتها هدية هاي خيرات كيلو كوستيزا وقعدت الوعي ورنتي واحتر فربضل يو في فرعوني فربضل سوق اللي قبل كتقدر يا هدية المطهر مشاريع عائلة سفلكا يو عائلة وسائر الدبلدو إسكا كاشن يعني عائلة الحياشة يو كوا أي دبلدو سجارة يدو مال جريسيبا أو قصة على ويتشران بركارونتي وحلاي هاي إن شاء الله بإذن الله تعالى وحق مصنع كان بلان جدا أيا تربا موتن إلا يحس كل شيء كل راحة وقصة فرني ينور MCH حنانا ومصور ريح لقني وحعاوة الحمد لله رب العالمين ونقادم من السنة يا إن هو يوم علقكم ولساني كتشرين قبل كتبنا قبل كل شيء إن شاء الله بإذن الله تعالى وحاني من كل قبل كنا وصف الله واحترام في ربنا وحاني من كل شطبنا إن واحدة دلين أو خمسة دولة إن شاء الله إعلان يتولي إنه عاسا بناء وحب رشاد بيها هي محل عفلات كذا جيد برشاد قاد بيخو سيادة هنا عبشا في ربنا بيوسو تشيدين الحكومة كل واحد آدية وعف ماذا الله حاجة وحبر الشغل وعف ماذا كرمتي وهالكلام كشيء وملاه وسردها قبل كذي وأيوه خير السريان ما أردت كرلا كنتي س ولي واحد من ذكر سيهل كان تقولي وحبا كلمة إن شاء الله وحنا ملاينا يا
تو بيرسن كريم ناوى صارتي خليها قيبتو عيد مدى أبنية هون قلت عيد مدى ميلتريا رمان إنا ومبعلها من هذا نحفر الصدور وطمك عشر مدى هذا الكو كوش عليه قدوميها قبل كتوكدر إن مشاريع ترى بدن لقيه رجلي قبل كتوكدر يا كوسو بيج ميسا اللي مقالة ضبر عشلا يا بنا بحكة دجان دتك كوسو تيد دجان ككوسار واسيو كوي دي قدوميها قبل كتوكدر إنه قيب كي هاي مسوق ما سوق لبسي مي قرية دجان كاسلوغا دي سيد دتك دير تا ردار محمد بوس تي في جينو degmada eel barde ee gobolka bakoolna waxa ka jira biyo yaraan baaxad leh waxana inta yar ee laga helo aysan u qaybsamin sida la soo sheegayo dadka iyo dunyada ku wada nool degmada eel barde oo la circiireysa dad fara badan oo ka soo barakacay magaalada xudur ee xarunta gobolka bakool abdi aziz ibrahim ayaa warbixintan ka soo diray magaalada muqdisho isticmaalka biyaha iyo adeegyada caafimaadka waxa ay lagama maarmaan u yihiin nolosha bulsho kasta oo dunida guudkeeda ku nool oo hadii noolaha aadanaha si waafi ah aanan u helin la'aanti nooluhu dhaqdhaqaaq aanan lahan karin barmiilka biyaha ama fuustada ayaa qiimaha lagu kala iibiyo waxa uu degmada eel barde ee gobolka bakoor ka gaadhay 10,000 oo shilinka soomaaliga ah qiimaha biyaha sarakaca uu ku yimi ee degmada eel barde waxa ay dadka degan deegaanka ay ku sababeeyeen in degmada ay ku soo barakaceen boqolaal qoys oo ka soo guriye baxay magaalada xudur ee gobolka bakool kadib markii in badan ay magaalada ku soo laablaabteen dagaalo u dhexeeya shabaab iyo maamulka gobolka bakool garaad xirsi cumar waxa uu ka mid yahay ragga biyaha ka dhaamiya degmada eel barde waxa uuna ka waramayaa qiimaha lagu iibiyo biyaha waxa uuna sheegay in biyaha degmada eel barde aanan dadka iyo duyada ku filnayn magacaygu saddexan galaal xisb cumar ayaa la yidhaahaa waxaan joogaa degmada eel barde biyoolo ayaan ka ahay sidaa daraaddeed fuustada biyaha ahay waa 10,000 oo shilin magaalada xoolaha iyo ariga iyo geela ma deeqaan sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka inay noo keenaan matoor iyo hay-adaha isbitaalka guud ee degmada eel barde waxaa la dhisay sanadadii 1974 ilaa sanadkii 1975 waxaana isbitaalka uu bulshada gobolka u hayay adeegyo kala duwan oo caafimaad isbitaalka degmada eel barde iminka ma aha mid shaqeeyo waxa uuna ku burburay burburkii dalka ka dhacay gudoomiyaha degmada eel barde maamulka gobolka bakool cabdirasaaq ibraahin cumar ayaa sheegay in isbitaalka uu yahay mid burbursan aanan jirin cid dayactir ku samaysay tan iyo burburkii kadib muddadii dowladii Soomaaliya ay burbursanayd oo dhan wax ka qabtay malaha dhowr ilaa 10 sano ayuu burbursan yahay isbitaalka degmada eel barde dowladihii kala dambeeyay ku meel gaarka waxba kama qabanin dowladda federaalkana waxba kama qabanin sidoo kale hay'adaha caafimaadka adduunka sida WHO iyo wixii la mid ah UNICEF wax ay ka qabteen malahan degmadu wax isbitaal ay leedahay malahan isbitaalkeedii wakaas aad arkaysaan wuxuu ka kooban yahay ilaa 14 qol wuxuu lahaa qayb kasta oo isbitaal leeyahay haddana saas u burbursan yahay wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto waxaan leenahay hay'adaha caalamiga ee caafimaadka iyo dowladanada federaalka ah inay wax ka qabtaan oo ay wax u qabtaan gaar ahaan wasaaradda arrimaha bulshada Cabdi Casiis Ibraahim Axmed Okay TV-ga caalamiga Universal magaalada Muqdisho magaalada jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalidana wararka ka imanaya ayaa sheegaya in dhawaale deegaankaasi inay ku sii qulqulayaan qurbajoog u dhalatay Itoobiya oo gaaraya magaalada jigjiga kuwaasi oo waayadii dambe ka tagayay dibadda madaxweynaha dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar ayaa casho sharaf ay kala qayb galeen qaar ka mid ah fanaaniin dhawaan gaaray magaalada jigjiga waxaana halkaasii ka sheegay waxqabadka maamulkiisa muddada uu jiro ayaan abiib ayaa warbixintan ka soo dirtay jigjiga xaflad casho sharaf ah oo lagu maamuusay qurbajoogta deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee ku sugan xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee magaalada Jigjiga ayaa habeenkii xalay ahaa ka dhacday madasha guriyaha martida ee xarunta madaxtooyada munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ka kala timiday shanta qaaradood ee adduunka ee deegaanka u dhalatay kuwaas oo laga xusi karo fanaaniinta caanka ah ee
qaar maanta iyo hodan abdirahmaan waxa madashaasi ugu horeyn warbixin wax sheeg iyo dardaaran isugu jirta kasoo jeediyay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Cabdi Maxamuud Umar oo ugu horeynba warbixintiisa ku bilaabay soo dhaweynta qurbajoogta ugana mahadceliyay kaalinta ay hawlaha horumarka maalgashiga iyo nabadgelyada uga qayb qaadanayaan sidoo kale wuxuu madaxweynuhu aad ugu dheeraad kana warbixiyay waxqabadka xukuumadda sanadkii tagay iyo kan hadda qorshayaasha u yaala xukuumadda sida hawlaha horumarka biyaha jidadka iyo caafimaadka dadka iyo xoolahaba sida loo ogsoon yahay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay ku mashquulshan tahay horumarka maamulka suuban nabadgelyada si loo gaaro yoolka iyo himilooyinka ay dhigatay ee ku wajahan in dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiya ay ka mid noqdaan wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay si taa loo gaarana waxay ku jirtaa fulinta qorshaha loo dhigtay gaadhista yoolka aan soo sheegay oo ah in laga mid noqdo wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay taas haddaba si loo gaaro xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay maalinba maalinta ka dambaysa ay gaadhaysaa horumar xawli ku socda oo dhan walba haday noqoto dhanka waxbarashada haday noqoto dhanka caafimaadka haday noqoto dhanka beeraha haday noqoto dhanka jidadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha guud ahaanba dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi aan wareysi kula yeelanay qaar ka mid ah qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya isla markaasina ku sugnaa madasha casha sharafta waxaa sidoo kale nasiib aan u yeelanay in aan wareysi la yeelano labada fanaan ee caanka ah ee u dhashay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo Armaanta maanta walxaa u jeedaan oo dhinacayga taagan waxaan caawa aad ugu faraxsanahay yacni qabanqaabada iyo wanaagan lagu soo dhaweeyay haddana dad qurbajooga maanta waddanka soo booqday waxaan maanta koowaad la siinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaan leenahay intaan dadaalkii dadaalkaaga intaan iyaga ka badan ka sii wad insha Allah waxaan rajaynaynaa in annagana la midana inay iman doonaan oo annagu waxaan aragnay arki doonaan horta maalintan soo degay wareysi waa ma samayn kari waayeba qeyro daraadeed waayo magaaladan hoo waa magaalo family ku dhashay weeye oo magaalaan ku dhashay markaas siduu magaalada family uga baxay iyasaan ku soo noqday si loo soo dhaweeyay daraadeed ayaa qeyro weyn bay qabatay laakiin alxamdulillaah maanta jigjigaan joogaa meeshaan tagan waxaan ku arkayaa qof aan aqaano munaasabadan oo ay ku soo bandhigayeen kooxaha fanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo soo bandhigayay dhaantooyin ka turjumayay xafladani qurbajoogta halkaas isla markaasina lagu soo gabagabeeyay jawi fiican ayaa Nabi Baadan TV-ga caalamiga Universal jigjiga Dirbeeris ayaa laga wadaa meelo badan oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida waxana ay qayb ka tahay xusuus loo sameynayo dadka Itoobiyaanka ahi ku xusuusanayaan ra'iisul wasaaraha hore ee waddankaasi Malla Zanawi oo muddo sanad laga joogo markii uu geeriyooday ayaa Nabiib ayaa warbixintan mar kale ka soo dirtay jigjiga munaasabadan dirbeerista ee lagu hirgelinayo horumarka cagaaran ee lagu xusayo ra'iisul wasaaraha hore ee Malla Zanawi ayaa waxaa lagu beeray dhir dhan 5000 oo geed buurta kaara mardha ee magaalada Jigjiga waxaana ka soo qayb galay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horeeyay madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar madaxweyne ku xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna hoggaanka nabadgelyada iyo cadaaladda mudane Cabdullaahi Yuusuf weerar xubnaha kabineega ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa waxa ugu horeyntii hal geed ku beeray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya beertaasi loogu magac daray xuska sanad guurada koobaad ee ra'iisul wasaaraha hore ee Malla Zanawi waxaana munaasabadaasi hadal ka soo jeediyay madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar oo sheegay in horumarka cagaaran laga hirgeliyay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya laguna xusayo ra'iisul wasaaraha hore ee Malla Zanawi qorshayaashii uu hindisaheega bilaabay ra'iisul wasaaraha hore ee Malla Zanawi ay ku talaabsatay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida halkan waxaan joognaa inaan beerno ama aan hadda beernay geedo marka aan ugu magadarnay ama waxa weeyaan lagu xusayo ra'iisul wasaarihii aragtida foga mudane Malla Zanawi waxaa la qaatay qorshe ballaaran oo marka waxa weeyaan lagu hirgelinayo nidaamkii ama qorshihii ka tagay cagaarnaa beerista dhirta oo waxa weeyaan ay dhirta
oo ah horumar isla markaana lagu hirgelinayo qorshihiisa cagaarna marka waxa weeyaan degmooyinka iyo gobolada iyo cid kastaba in muddadaas laga bilaabo 15 bisha hamle ilaa 15 bisha nahaase in la wado beerashada waxa weeyaan ama beerida waxa weeyaan dhirta kala gedsan waxa sidoo kale aan wareysi la yeelanay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka qayb gashay dharbaarista lagu magacaabay xuska sanad guurada koobaad ee ra'iisul wasaarihii hore ee Malal Zanawi sadex santiin maanta waxaan joognaa guurta Kaarafarda waxa jirtay guddi la wasaasay xuska sanad guuradii mudane Malal Zanawi wasaarina qaaliga ah ee geeriyooday xuskaas lagu talagalay in lagu xusuusto waxyaabihii inta badan ka shaqeyn jiray ama uu caan ku ahaa waxa ka mid tahay green economy ga shaqayn jirinta badan ama climate change ga uu doodi jiray iyo talaabo duulayo ayaa deegaanka guud ahaan siirahna ka degmo 864 farta qabalay iyo farta magaalada wax ka socota iyo dowladanka magaalada dowladanka guud ahaan dareen lagu talagalay in lagu xusuusto qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga oo iyagu markaas ku sugnaa goobtan dharbaarista ee buurta Kaaramardha ayaa sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin dharbaarista lagu xusay ra'iisul wasaarihii hore ee Malal Zanawi qorshahan oo socon doona hal bil ayaa waxa la aasaasay beer lagu xasuusanayo ra'iisul wasaarihii hore ee Malal Zanawi waxana beertan lagu beeray 5000 oo geed munaasabadan ayaa waxay ka socon doontaa 4 maamul magaalooyin 68 degmo iyo 814 tuulo in ka badan 1 million oo geed ayaa lagu beer doonaa goobaha laga beerayo xuska beerta Malal Zanawi ayaana bi badan TV-ga caalamiga Universal Jigjiga warbixinno dhowr ah ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay sicir bar laga soo sheegay suuqyada kaluunka magaalada Muqdisho balse aan ka hormariyo magaalada Boosaaso oo ka mid ah magaalooyinka ganacsiga ugu muhiimsan Puntland ayaa la soo sheegay waayida dambe inay si xawli uga socdeen ganacsi ballaaran oo sameynayaan dadka deegaanka waxaana ugu dambeeyay in dadkaasi ay hirgeliyeen ganacsato reer Boosaaso warshad cusub oo sameyn doonta sibirka ama shamiitada waxa warbixintani ka soo diray magaalada Boosaaso Maxamed Madani xafladan lagu dafurayo warshad sameysa shimidka oo lagu magacaabo Bulaal isla markaasina laga hirgelin doona magaalada Boosaaso ayaa waxa ganacsada Puntland lagu soo bandhigay inay maalgashi ku sameystaan xafladda ayaa waxa ka soo qayb galay madax ka tirsan dawladda Puntland wax garad ganacsato iyo maamulka warshada ugu horeen ayaan xajiladane oo ah maamulka warshada ayaa sheegtay in ujeedada loo hirgelinayo warshadan ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka waxaana ugu baaqday ganacsada Puntland inay maalgashadaan marka ayaa ilaahay nimcadaas buu nasiiyay ee qofna ilaahay ma qadin annaga ma aragtay buurahan dhulkeena hadaad fiiriso waxaan haysanaa waa buur iyo bad buurahan iyo badan marka seen uga faa'iideysanaa seen uma beena wax ugu tarnaa seen dhallaankeena handeertaan gaarahay meesha la dhaho tahriik aadaya oo naftooda halaagaya aan shaqo ugu abuurnaa in ninka aan u geynayno lacagta oon ka soo gadanayno shabitada waan u baahnay waan ka soo gadanaynay laakiin waxaan baahida ka kaaftoonaa marka ka kaaftoonaa ayagu ilmooda shaqo haysta buurahoodii waan u lacagaynay intii baan helaynaa buuraheenana lacagaysanayna dhagaxeenana lacagaysanayna badeenana lacagaysanayna ayagana iib geynayna marka waxa waaye anigu ma aad iyo aad iyo aad baan maaragtay arrintan inay hirgasho aan ugu weynahay ilaahay idinkiisa haddii aan xataa u weyno soomaali ay garan weydo inay maal gashato ajnabi 50% waa 50 kale ajnabi waa hayna xamaalka noqda calaa khalli maxaan ku sheegay shaqo aruurin ha ka helan wasiir ku xigeenka kalluumeysiga iyo khayraadka badda Puntland Muuse Geelle Yuusuf Faroole ayaa ku ammaanay maamulka warshada sida ay ugu dhiiradeen inay dalka ka hirgeliyaan warshad noocan oo kale ah aad baad u mahadsantahay waxaan rajaynaynaa barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo shaqo abuur leh inaad ganacsatada reer Puntland aad ku dadaashaan sidii aad ummadda reer Puntland oo dhalinyarada ah oo shaqada u diyaara shaqo uga helaan wadankuna uu faa'iido uga helo wasiirka ganacsiga dawladda Puntland Cali Axmed Gamoote oo soo xiray xafladda ayaa sheegay in wasaaraddiisa ay wado qorshe ganacsiga Puntland ay ugu soo bandhigayaan maalgashi ay ku sameeyaan dalka waxay wasaaradda hadda wadaa buugti hadii aad ka baqaysaan habka wax loo wadaagayo sharingka power ee ma shareholderki waxaan wadaa investment loan oo ganacsato ka qayb qaadan doonto loo soo bandhigi doono iyo public private partnership ki iyo company loan intaba aan wadno soo bandhigi doono si ugu dhaqsaha badan si loo garto qof walba loogu dhiirigeliyo inuu sameeyo maalgashi
warshadan ayaa noqonaysa midii ugu horeysay oo si gaar ah loo leeyahay oo lagu fikiro in laga hirgeliyo gudaha dalka waxaana ay faa'iido badan ugu jirtaa dadka Soomaaliyeed haddii ay hirgasho maxamed madani tv ga universal magaalada magaalada muqdisho sicirka hilibka malayga ayaa kor u kacay gudahan magaalada muqdisho xilliganay oo lagu jiro dabayaaqada bisha barakeysan ee ramadaan waxana dadka isticmaala hilibka malayga ay siyaabo kala duwan uga hadleen sababta keentay sicir bararka ku yimid hilibka malayga axmed nuur cali ayaa warbixintan ka soo diray magaalada muqdisho kalluunka oo ka mid ah waxyaabaha sida weyn looga isticmaalo magaalada muqdisho bisha barakeysan ee ramadaan ayaa waxa ku yimid sare u kac ballaaran kadib markii xeebaha magaalada muqdisho oo laga soo saari jiray kalluunka ay ka dilaaceen dabeylo xoogan oo sababay in doonyaha yaryar ee lagu kalluumeysto ay gudaha u gali waayaan biyaha badda ee xeebaha magaalada muqdisho sida ay sheegeen qaar ka mid ah kalluumeysatada oo la hadlayay TV ga Universal waxaa bilihii la soo dhaafay kalluunku oo ahaa mid ku yar suuqyada waaweyn ee lagu iibiyo kalluunka ee ku yaala magaalada muqdisho iyagoona intaasi ku daray in qaybo ka mid ah xeebaha gobolka shabeellaha dhexe muddooyinkii la soo dhaafay magaalada muqdisho looga keenayay maadaama uu ku yaraaday xeebaha magaalada muqdisho kalluumeysatada qaarkood ayaa waxay sheegeen in doonyaha ay ku kalluumeystaan ay ku ciladoobeen qaarkood biyaha badda kadib markii ay ku kaceen dabeylo xoogan oo ka jira biyaha badda ee xeebaha magaalada muqdisho waxaan ku sheegay in dumarka dunida oo maalintii ay baxaan kama ishin doon kuman doon marka ma laba doon isagu baxaan ilaahay kuma karnaa hadda waxyaabo saddex amal soo ma helaa saddex doon camal laba doon camal camalaas oo helaa malaayir suuqa malaayir zaad oo ilaa laakaad ayaa tan waxa uu keenay warshad iyo cadana iyo dhulkaas ayaa malaay baabuurada loogu imaanaa darawalayaal ilaahay kuma karnaa kuwaasaa suuqa buujiyay saas aagu malaayir hadda dawgiisa dugaa ma hadii oo ahaa lahaa malaayir inta kaliya badal oo xamar weyn lagu sugu lahay malaay qaali waxa la hadlay sidoo kale kalluumeysatada qaarkood oo la hadlayay TV ga Universal ayaa waxa ay sheegeen qiimo badan oo ku kordhay kalluunka wixii ka dambeeyay markii la gudagalay bisha barakeysan ee ramadaan isla markaana uu yaraaday kalluunkii laga soo saari jiray xeebaha magaalada muqdisho bismillaahi raxmaani raxiim ogaa isbeddel xagga qiimaha ayaa ku yimid xilliga ramadaanka iyadoo loo sababeynayo baahida malayga oo badatay iyo xilliga oo barxir oo malayga soo baxa uu intii hore ka yar yahay labadaas sababo markay isbiirsadeen waxaa soo baxday malayga in aad u qaaliyo dadka soomaalidu badanaa baad malayga aad buu soo badanaya boqolkiiba lixdan hadda dadku waxaa moodaa inay awoodda saarayaan inay helaan malay oo soonkii aad baa malayga loogu baahday mar walbana soonka sidaan ogeyta malayga dadku aad u isticmaali jireen dadka soomana meelaha xabar degan marka sidaas daraaddeed xilliga waa badxir ah iyo dadkoo aad ugu baahan malayga labadaas sababood ayaad biirsatay saasaa malayga ku qaaliyo wallaahi waxaa la dhihi karaa boqolkiiba labaatan buu kordhay baa la dhihi karaa ama boqolkiiba soddon baa xataa doontaa kiilo malayga markay ugu badan tahay boqol joogtayba waxay gaartay ilaa toban doolar lacag ku dhawaataa marka sidaas daraaddeed xataa boqolkiiba afartan buu kordhay baa la dhihi karaa axmed nuur cali maxamed universal tv muqdisho magaalada Hargeysa oo ay ku yaalaan hoteello waaweyn oo caalami ah ayaa waxaa sii kordhaya hoteello hor leh oo ay ka furayaan ganacsatada reer Hargeysa waxaana qaarkood hoteelladaasi ay yihiin kuwa cuntada laga cuno waxaana ugu dambeeya hoteel la yiraahdo Casablanca oo habeenkii xalay ahaa 4 iyo 10 casho sharaf lagu sameeyay mas-uuliyiin iyo marti kale oo ka qayb galay furitaanka hoteelkaasi oo laga furay koonfurta magaalada Hargeysa Najeeb Cabdiweli ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa munaasabad ballaaran oo xadhigga lagaga jiray hoteel cusub oo laga furay koonfurta magaalada Hargeysa gaar ahaan xaafadda calaamadaha isla markaasna lagu magacaabo Casablanca Hotel oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mid ah xukuumadda Soomaaliland xildhibaanada labada gole ee guurtida iyo wakiilada qurbajoog fanaaniin iyo marti sharaf kale ayaa waxaa ugu horreyn munaasabadaasi kelmadda furitaan liban Faadumo Cali Madar oo ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka ee dalka Sweden waxaan hambalyo heer sare u dirayaa marka hore mulkiilaha maxamed cabdiraxmaan garyare mar labaadkana waxaan leeyahay qolada xaafadan ku nool iyo Hargeysa dhammaanteedba dee aad baad runtii aan ugu farxi doontaan hudheelkan idinku soo kordhay cuntada wanaagsan iyo serviceka wanaagsan idinla diyaarka oo runtii ahaa mid aad loogu baahnaa maadaama imika Hargeysa ay tirada dadweynaha Hargeysa kor u kacayso oo durtaba ay sii ordayso tiro ka badan 800,000 waxaan u malaynaya marka u baahanaysaan meelo fiicfiicnaad ka cuntaan ama ku caweysaan geesta kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah qurbajooga Soomaaliland oo iyagu si isku mid ah u soo dhaweeyay furitaanka hoteelkan cusub ee Casablanca
عيد سوسة تناوان وحنو رجينيا إني بس بس يبرواك عيدان سنة كسنة كسنة إلى هاي نوجرسيو نبض قب يو راين راين يبش بس يبرواقه محمد عبد الرحمن كاريير محمد عبد الرحمن محمد وصاحب كي يا ماشون ما أنت فرتي إلى وحنو رجينيا وقبر يعين وقدر يقوم الخير قبطة أفرادي بان كسو غيب قلي وهذا ركتان وحنا محمد عبد الرحمن كاريير وفريه وتركن وحوي بكسوك رصحافة وتل إبل التبي يأيدك بهنائن كرهن رجالاً استعمارش مارد الإنترنت ذا يو أنتوين بالله جميل ترى حافة برجع له وقيمه وين أيون وجو أنا جلو فدي حافة بليان إن أما نشتاء الله خير لين هاي هوتيل كقروح تبدن إيه كاسبلانكا محمد عبد الرحمن قريرة أنا جو فتحي أحمد لا أو كيمي مقالة بروستل أدي أدب أقول ما تسنتين أفركي عشان دي بكسا الله خير قبل قبل المناسبة داس وحكاها ضي محمد عبد الرحمن قريرة وأهم الكيلة هوتيل كاسبلانسا isla markaas oo mahadnaqay xubnaha kala soo qayb galay furitaanka hoteelkaasi waxaan filayaa daaniga hadal ima hadin in dadkii horeeyba hadalku wada yidhi laakiin waxaan leeyahay dhamaantii ba soo dhawaada meheradu waa meheradini welcome meeshan qurbajoog ayaan ugu tala galay dadka arkaysan waxa u badan yihiin qurbajoog soo dhawaada jibi abdulla abdixiis television ka caalamiga universal hargeysa bankiga Barclays Bank ayaa dhawaan joojiyay ilaa 100 account oo lacagaha ay marin jireen xawaaladaha Soomaalida ee isku xira bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dibadda iyo gudaha dalka Soomaaliya. Hay'adaha adeesko iyo Oxfam ayaa sheegay in talaabadan Barclays Bank ay saameyn weyn ku yeelan doonto dad badan oo ku tiirsanaa lacagaha ay ahladoodu u mariyaan xawaaladaha Soomaalida. lacag dhan 1.4 bilyan oo dollarka Mareykanka ayaa hay'adaha si sheegeen in loo diro Soomaaliya sanad walba waxana lacagahaasi ay ka badan tahay marka la eego lacagaha Soomaaliya loo siiyo gargaarka iyo deeqaha kale Dieter Lura Lont oo bare sare ka ah maxadka la yiraahdo SOAS ayaa isna soo saaray warbixin uu kaga hadlayo saameynta talaabada Barclays Bank ay ku yeelan doonto aayaha mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool boqortooyada Britain iyo caalamka kale waxana warbixintan uu ku sheegay in inta badan lacagtaasi ay diri jireen dadka Soomaalida ah ay marin jireen xawaaladaha Soomaalida la hubiyay in loo isticmaali jiray cuntada kirada guryaha waxbarashada dugsiyada iyo caafimaadka waatay dawadeyal waxa inta ku dhann gudahan wararkii caalamka idin kala socoteen telefishinka universal waxana warkan idin la socodsiinayay anigoo ah ayaan la xuseen abdi intayn wararka xiga isku arki doono haduu allah awood leeyo galaado waxana isku ku dhaafayaa sida iyo nabadgelyo